qaybaha kala duwan shacabka odayaal dhaqameedka culimaa diinka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta oo aynu xusayno xuskii maalinka laga joogo waxa weyn xasuuqa ka dhacay magaalooyinka garbaciise iyo cadeytu waan xaggan ugu diray ugu horeyn dadkii dhibka ballaaran uu ka soo gaadhay lagu xasuuqay maatadii waxa weyaan barmegeedyada ahayd ee meeshaa lagu xasuuqay baan u diraya waxa weyaan inuu ilaahay jannata firdowsa uu ilaahay ka waraabiyo dhammaanteen waanu wada ducaynaynaa waa dhib dhammaanteen nagu dhacay weeye waa dhibka maanta aan u fadhinno arrintaas kolley waxaan u dirayaa marka hore tacsi ayaan u dirayaa si guud waxaan kaloon xaggan uga mahadcelinayaa dhallinyaradii isxilqaaday ee soo abaabushay inaynu xusno mar walba sannad walba inaynu xusno xaaladadan dhacday ee soo jireenka ahayd ayaan xaggan waxa weeyaan aada uga mahadcelinayaa si guud waa arrin innagu intaynu aqliyeysannay aynu waxa weeyaan la kacnay mar walba maqli jirna waxa weeyaan dagaalada socda ee galbeedka isbeddelka ka bacdi yacni afartii sane u dambeeyana dhibaatada nagu dhacday waxa weeyaan waa mid ka gedisan dhibaatooyinkii nagu soo dhici jiray weeyaan waa mid waxa weeyaan xasuuq aanan loo meel dayin ummad dhan oo ku nool dhul ay lahaayeen waxa weeyaan xaggaa ku beernaa deganaa iska lahaa lagu xasuuqay waa arrin nagu dhacday weeye arrintaas sidii dadkii ugu horreeyba ay sheegeen ilaa iminka aanan waxa weeyaan la horkeenin maxkamad dadkii waxaa ka dambeeyey canfartii geysatay waxa weyaan xasuuqaa geysatay ilaa iminkaana waxa weyaan la horgeyn waxaan u direynaa dowladda federaalka arrintaas ilaa iminka inaan uga fadhinno in dadkaa waxa weyaan maxkamadna loo horkeeno waa arrinaa ilaa iminka u fadhinno intaa ka soo kow dagaaladii ilaa maanta canfari iyadoo geysatay xasuuqaan ogeyn ilaa maantadan xasuuq waa sii socda xasuuqa ka soo kow waxa weyaan dhulaynan lahayn oo ilaa erar ilaa waxa weyaan afdam ilaa waxa weyaan intaasoo dhan ay weli ku soo socdaan ay xasuuqii sii wadaan xasuuqa ma aha mid hal mar un dhaca waa mid ilaa iminka sii socda maalin walba waxaad ogsoontihiin in xasuuqa sii socdo dad badan la laynaayo maalin walba waxa weyaan qoryo waaweyn dhashiika lala dhacaayo xukuumadda dowladda deegaanka soomaalidu dadaallo badan bay hawshaas ka geysatay waxaad ogsoontihiin dadkeenni barakaca maanta meel walbayna ku daadsan yihiin ilaa magaaladan in joognay shinile diridhaba ilaa ma ac iyo waxa weyaan erar dadkeenni waa daadsan yihiin weli xukuumaddu kolley dadaallo badan ay geysatay waa jirtaa oo ummadda waxa weeyaan lagu samata bixinaayo way jirtaa dhulkaas innagu aynu isku leenahay ee galbeedka city arrin waxa weeyaan cid ba ay ka gabanaysa maah waa dhul innagu aynu leenahay dadkeennu ku beerna ka mida dowladda deegaanka soomaalida weeye hadda ka horna lagu siiyey si sharci daraa lagu siiyey weeye arrintaas maanta waxa weyaan xukuumaddu waad ogsoontihiin dadaal aada u weyn baa laga geystay in dadkaa la difaacana xukuumadda ballanqaad bay samaysay iminkana waxa weyaan hawshaas waa hawl socota weeye intaa ka soo kow waxaad ogsoontihiin dhanka horumarka waxaan rabaa inaad in yar taabto waxa weyaan shaqooyin badan oo hadda laga qabtay baa jira waddooyin hadda socda baa jira oo waxa weeyaan la bilaabay ceelal riigagoon hadda ka qodaynaa jira daam aan qodayna baa jira waxa weeyaan shaqooyin fara badan oo dhanka horumarka ayaa jira oo hadda waxa weyaan galbeedka city xukuumaddu hadda ay ka waddo islamar ahaantaana dadkii barakacayaashii waxa weyaan raashimo fara badan oo la gaarsiinayo hadda waxaan qorsheynay oo maalmahan soo socda labada maalmood saddex maalmood soo socda 28,000 oo qoys oo barakaca iyo waxa weyaan dadka aagaas abaarihii waxaad ogsoontihiin arrinta ugu daran waxa weeyaan laba arrimood oo laga ducaysa ummaddeenna ku dhacday waa colaad oo ay canfari waxa weeyaan ay sabab u tahay iyo arrinta waxa weyaan abaarta labadaasaas kugu beertay dadkeennii innagu waxaynu u baahannahay dadkeenna loo duceeyo in la garab istaago in fadhiga laga kaco dadkii ka soo hadhay waxa weyaan colaadii iyo dagaaladii ka soo hadhayna waxa weyaan abaarba iyo intooda badan laysa stiil laakiin xaqiiqda markaan isku sheegno waxa weyaan dadkeenna fadhiga loogama kicin dadkeennii in dadkeenna fadhiga looga kaco aynu tashanno isku tashi sameyno dadkeenna sidii waxa weyaan abaartaas waxa weyaan say uga soo kabsan lahaayeen hal neefon oo waxa weyaan maanta u nool ma jirto dadkeenna waxaa la rabaa soomaali ahaan gobol ahaan inaynu fadhiga u kacno dadkeennaa la gaadhaa la rabaa arrintaas waa arrin u baahan waxa weyaan in lagu soo dhex qaado shirka waa laga maarmaan ma qaba arrin kaleo waxa weyaan iyadoona laga maarmaanna waxa weyaan uu guddoomiyaha degmada soo jeediyey in intii xaggan laga hadli lahaa dhallinyaradu hadda ka horna waan sheegnay dhallinyaradu fadhigaa ka kacdo
dhalinyarada ummadooda sidii waxa weyn ugu gargaari lahaayeen in ay sameeyaan ka tashaan waa laga maarmaan weyn in sidoo gudoomiye degmadu sheegayay inta badan Facebook oo laga hadlo oo fadhiga wax lagu qorqoro waxa ka haboon inaad tagto waxa weyn in meeshii la rabo ummadada ninki biyo geyn kara biyo ha geeyo ninki waxa weyn dagaal galaga inuu dagaal galaa la rabaa laakiin inuu xaqan fadhiisano oo inuu waxa weyn inta badan Facebook wax ku qorno waxa ka haboon nin qeyr kaasa ummadada xasuuqay nin adiga qeyr ka iyo ummadada xasuuqay ka dowlad ahaan waa sax dowladdu waxa ka saaran mas'uuliyad ah inay ummadeedu ay difaacdo haddana waa difaaciisa waad ogtihiin maanta dagaalada ka socda waxa weyn galbeedkii madan ay rabaan inay qabsadaan casbuli oo gudaha ay rabaan inay qabsadaan maalin walba dadkeena dhishii kala dhacayaan hawshaasna waxa weyn xukuumaddu hadda dadaallo waxaa jira socda dadaalladaas inaad qaybteenna aynu ka qaadano laga maarmaan inaynu mar labaad aynagu dhaco xasuuqi shalay nagu dhacay mar labaad innagoo arkayn inuu maanta nagu dhaco inaynu u dulqaadano waa arrin waxa weyaan damiir xumo a weeyaan shalay innagoo arkayna iyaa ummaddeennii la xasuuqay maanta innagoo arkaynana haddii ummaddeennii la xasuuqo waa lagama maarmaan maalin walba cundhuufay rabaan inay qabsadaan maalin walba madanay rabaan inay qabsadaan maalin walba dan lehelay rabaan inay qabsadaan casbuli bay iyo ku taamayaan erar bay ku taamayaan afden bay ku taamayaan maalinka dambe tirraba wax ka xigaa ma jiro walaalayaal arrintaas markaa waxay u baahan tahay in gunta dhiisha la iskaga dhigo waxa weyaan fadhiga laga kaco innagu waxa weyaan mar walba dadka nabadda doonayna mar walba dadka nabadda doonaya waa innaga canfari nabad uma jeedo canfari mar walba ta dagaalka waxa weyaan muslimnimo gudoomiyaha degmadaa sheegay muslimnimo waxa weyaan meelbay iska dhigeen arrintaas waxa weyaan innagu mar walba dadka nabadda ku baaqa ee nabadda rabna dadkeenna nabad baan la rabnaa stiil nabad baan la rabnaa dadkeenna wadahadallada socday sida gudoomiyaha degmada uu sheegay waxa weeye wadahadalladaas inuu federaalku ay dhaqan geliyaan waa lagama maarmaan qodobaa la isla qaatay qodobadii ilaa imika wax ka dhaqan galaya ma jiro annagu ma dul qaadanayno haddaynu nahay shacabka iyo haddaynu nahay dowladda innagoo isku duuban uma dul qaadanayna mar labaad in ummaddeenna innagoo arkayna la xasuuqo hawsha ugu dambeysayn bartan kaga baxay weeyaan dadaallada xukuumadda ay rabto maanta waad ogsoontihiin deegaankeenna waxa weeyaan ururo kala soo galay waad ogsoontihiin ururo kala soo galay soomaali maanta waa isku duuban tahay ciidankeenna waxa weeyaan gaarka maanta waxa weyan meelo badan buu dagaalo kaga socdaa inaynu iyaga la furo garab istaagno oo waxa weyaan sidii shalay ay nagu heliyeen maanta soomaalina way u helinayaan innaguna inaynu maanta kacno iyagana waxa weeyaan ugu yaraan waxaynu u diri karna waxa weyan waa duco weyaan inaynu loo duceeyo inuu waxa weyaan cadowga meel walba deegaankeenna ka soo weeraraya inaynu hal dhinac ka istaagnayna waa lagama maarmaan soomaali maanta way isku duuban tahay soomaalida maanta isku duuban innaga shalay noo soo gurmatay maanta innagoo dhibaata ahna haysato inaynu inaguna u gurmanana waa mid xaq inoogululeeyahay weeyaan ugu dambeyn hadalkayga waxaan kaga baxayaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxa weyaan ciddii shirkan soo abaabushay waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ogaas mustafe oo mar walba habeen iyo maalinba waxa weyaan ka seexan hawsha galbeedka waana run waa mas-uuliyad innaga wada saaran guud ahaan mas-uuliyiinta waxa weyaan deegaanka xukuumadda innaga oo dhan odayaal dhaqameedka dhallinyarada hooyooyinka mas-uuliyad baa inaga saaran marka waxa weyaan inaynu foorarsanno oo inu waxa weyaan dhulka eegno waxaa ka muhiimsan innagoo dhibkay nagu dhacay mar walba og inaynu mar walba haddana is-adkayno mar walba dejir iska dhigno mar walba waxa weyaan yacni aan u kacno ummaddeennaas inaynu waxa weyaan abaarta maanta soo gaadhay xoolihi bay ka baaba'een xoolay u baahan yihiin hanti bay u baahan yihiin garabistaag bay u baahan yihiin arrintaasna waa arrin laga maarmaana qaba si guud waxaan hadalkayga ku soo koobayaa waxa weeyaan allaha waxa weeyaan jannada fadursa allaha waxa weeyaan ka waraabiyo dadkii meesha waxa weyaan lagu xasuuqay waxa weeyaan waa dadkeennii waa ummaddeennii waa dhiiggeennii waa jiirkeennii weeyaan arrintaas ugu dambeyn waxaan uga baxayaa shirkayga waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa si guud gobolka degmooyinkiisa ciidanka waxa weeyaan mar walba meeshaas kuleylka fara badan leh jooga ee iyagu waxa weeyaan kuleylka u adkaysanaya intiina badan waxaa laga yaabaa inayna galbeedka arkin galbeedka haddaad tegtaan waxaad ugu tegaysaan walaalayaal caruur yar oo waxa weyaan cagahooda marka saa u eegtaan dhagaxii kulla waxa weyaan diir ka qaada ayaad ugu tegaysaan meeshaas waxaad ugu tegaysaan hooyo iyo ilmaheedii oo gaajaysan baad ugu tegaysaan meeshaas qofkii meeshaa tega wuxuu ka soo noqon isaga ooyay waad ogsoontihiin hadda markii u dambeysay odayaal dhaqameedkii deegaanka oo dhan uu hogaaminayo ogaaskeennu ayaa soo arkay dhibka meesha taaga iyagoo ooyaya ka soo laabteen iyagoo waxa weyaan farin culusigooda siday soo laameen nin walba mas-uula oo galbeedkaa tega wuxuu soo laamayaa isagoo ooyaya ku soo noqonaya waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaradu mar labaad waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaal facebookaas intaad la fadhidaan eed bartaa shinay la fadhidaan waxa weyaan intaad kacdaan ummaddiinna waxa weeyaan inaad u kacdaan ood u hilisaan
oo dhinac walba uga helisaan oo xukuumadda garab saagtaan oo ciidanka garab saagtaan ba ayaan waxa way kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.